أك ميدوغ جامعالها ساماليا كو مدحوينها جمهورية دا فدرالك ساماليا مدانا حسن شيخ محمود رزول زارها جمهورية دا فدرالك مدانا حمزة عبد بره وزارة دا مالية دا دولة دا فدرالك ساماليا وزارة دا وحبرشة دا هدها يتعلين تساري جمهورية دا فدرالك ساماليا labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir hay'adaha bulshada rayidka ah iyo jaamacadaha Soomaaliya horudhac kadib markii ay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ay hubiyeen in wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si aan waafaqsanayn shuruucda dalka gaar ahaan xeerarka canshuurta dalka uga jartay macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir canshuur aan sharciga waafaqsanayn ayay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir go'aansadeen in ay si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah iyo xeerarka kale ee dalka uga falceliyaan go'aankaas ay si iskeed ah keligeed u gaartay wasaaradda maaliyadda iyadoo aan kala tashan ciddii ay qusaysay sidaas daraaddeed guddi ku-meel-gaar ah oo ay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya u samaysteen qadiyaddaas ayaa qaatay waqti uu ku baaray kuna hubiyey sharci ahaanshiyaha canshuurtaas ay wasaaradda maaliyaddu ka jaratay macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir abriil 2024 iyadoo u martay kuna cadaadisay madaxda jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee gobolka Banaadir guddiga ku-meel-gaarka ah ee macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxa uu si uu u qaato go'aan falcelineed oo waafaqsan dastuurka ku-meel-gaarka ah shuruucda dalka shuruucda kale ee dalka gaar ahaan kuwa canshuuraha lana jaanqaadaya waaqaca iyo duruufaha siyaasadeed iyo kuwa bulsho ama dhaqan dhaqaale ee dalka uu la kulmay madaxda midowga jaamacadaha Soomaaliya sharciyaqaano xubno ka tirsan baarlamaanka macallimiin iyo aqoonyahanno ku xeel dheer sharci ahaanshiyaha canshuurta lagu soo rogay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya si uu guddigu u helo ogaal iyo xog waafi ah oo la xiriirta qadiyaddaas tabashada macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan adeegsan mabda'a hubinta canshuuridda fursadna looma siinin macallimiinta si cad loogu wargeliyo sababta iyo cidda canshuuraha sida canshuuraha loo qaaday oo ah sifooyinka nidaamka canshuuraha wanaagsan ee uu leeyahay waddan baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyaddii uu meel mariyey ee ku jirtay xeerka miisaaniyadda qaranka meelna ugama xusna in macallinka la canshuuro dastuurka ku-meel-gaarka ah ee Soomaaliya waxa uu tibaaxayaa in qaybsiga awoodda iyo kheyraadka oo ay ka mid tahay cidda iska leh mas-uuliyadda wax canshuuridda loo baahan yahay inay ka wada xaajoodaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah taas oo inta aysan dhicin ka hor ay wasaaradda maaliyadda u dhaadhacday macaashka muwaadin aan laga heshiin cidda canshuuri karta wasaaradda maaliyaddu wax qiimeyn ah kuma samayn baahiyaha iyo duruufaha ku xeeran macallimiinta jaamacadaha dalka gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir wax fursad ah ay ku qaadan karaan racfaan si uu ogol yahay dastuurka ku-meel-gaarka ah ee Soomaaliya lama siin ka hor inta aysan ku rogin canshuur culus oo aysan qaadi karin iyada oo xeer nidaamiyihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay wasaaradda maaliyadda aysan meelna uga jirin in la canshuuro baaxadda waxbarashada gaar ahaan macallimiinta jaamacadaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ma jirto wax mashaariic ama barnaamijyo ah sida tababaro iyo wixii la mid ah oo ay horay u samaysay ama hadda u qorshaysan oo ay ugu tala gashay horumarinta macallinka gaar ahaan macallimiinta jaamacadaha iyadoo weliba duruuf adag ay ku shaqeeyaan mana jirto wax bedel ah oo dib ugu soo noqonaya macallimiinta marka la canshuuro kadib oo dowladda
أما وزارته هذا سيدة وحبرشة أي كحولان تحي تاس أو نيجبك أه دمان عشر بحياشة صوماليا كنسي أنت سو حسيدر معلمينتو مقاتان مشار أما قلنا سلم إذا أه شغالها الرئيتك أه وحين تاسي كانتي إن معلمينتو جامعاتها أيهم كوا كشقيا سي أنتوس أحين أما بارت تايم iyada oo bilaha ay jaamacaduhu xiran yihiin ama ay fasaxa ku jiraan oo dhan ay ahaadaan macallimiinta gona la'aan ambaareen dhammaan macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir waxay ambaareenayaan go'aanka iyo fulinta isdaba xigta ee iskeed wasaaradda maaliyadda Soomaaliya uga jaratay macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir canshuur aan sharci ahayn iyada oo iska indhatiraysa in ay wado sharci ah u marto canshuurida macallimiinta baaq ku socda wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan inay hakiso canshuurta ay ku soo rogtay macallimiinta jaamacadaha gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ayna ka cudur daarato raaligelinna ka bixisa canshuurtii ay ka jaratay Abriil 2024 iyada oo dib ugu celinaysa macallimiinta ay ka jaratay lacagaha hadda kadibna ay wada sharci ah oo cad aadna u hufan u marto canshuurida macallimiinta waxaan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ugu baaqaynaa inay soo farageliso go'aanka ay wasaaradda maaliyaddu uga qaadayso macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir canshuur aan sharci ahayn taas oo saameyn taban ku yeelan karta guud ahaan waxbarashada Soomaaliya gaar ahaan tacliinta sare ee dalka codsi ku socda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo jaamacadaha dalka macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan abdi xamza abdi barre baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka gaar ahaan guddiyadiisa u qaabilsan horumarinta adeegga bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsanayaan inay macallimiinta jaamacadaha ku garab istaagaan xaaladan adag oo ay qaadaan tallaabooyin u dhimrinaya macallimiinta soona farageliyaan xaaladda waxaan ururada bulshada rayidka sida sashansa jaamacadaha Soomaaliya baxda waxbarashada oo dhan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan xaaladan iyo marxaladan adag ee jaamacaduhu ay hadda kadib hakiyaan iyo in ay jaamacaduhu hadda kadib hakiyaan inay wasaaradda maaliyadda u jaraan canshuur aan sharci ahayn go'aanka macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya ugu dambeyn haddii ay wasaaradda maaliyaddu indhaha iyo dhegaha ka furaysato baaqa aan u soo jeedinay waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo ay noo ogol yihiin dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla oo ay ka mid yihiin shaqo joojin banaanbax iyo kuwa kale kamana daali doono inta aan ka hubinayna inaan helnay xaqeena muwaadininimo gunaanad macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya waxay rajo weyn ka qabaan inay dhammaan hay-adaha oo baaqani iyo sida gaarka ah ugu socda ay tixgelin doonaan dareenka macallimiinta jaamacadaha Soomaaliyeed ee lagu soo koobay Bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Blas kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50 haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 3
سدح يتبان جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقلو دقيقو إلا و بقلو فرين قرآن ليدا سيدو كلام عامل كوشوبو طبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعوتو كون إلا و بقلو دقيقو إيو سدح بقل فرين قرآن ليدا كوشوبو لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعوتو لباكون إي أفر بقل أو دقيقو إيو سدح بقل اس ام اس سيدو كلام عامل كوشوبو كونتن دولار أو هل بقل يو كونتن جي بي أو أي لسعوتو لحكون أو دقيقو إيو سدح بقل اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقل أفر جيس شركة ده إزغارسين تسومتل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مثلا لسكو هلين كرو